madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ka falceliyay weerarkii ka dhacay xerada genaral jordan ee magaalada muqdisho oo lagu dilay saraakiil u kala dhalatay isutaga imaaraadka carabta iyo baxrain ayaa hey-adaha ammaanka faray inay baaris ku sameeyaan sida uu weerarkaasi u dhacay madaxweyne xasan ayaa cambaareeyay weerarkani isagoona sheegay in saraakiisha isutaga imaaraadka carabta ay soomaaliya ka caawiyaan dhanka ammaanka isagoona fariintani dacsida ah si gaara ula wadaaga ehelada xubnaha la dilay waxaana uu hoosta ka xariiqay in baaritaano arrintani la xiriiro ay socdaan isbitaalka erdogan ee ex digfer ayuu ku booqday saraakiil dhaawac soo gaaray oo lagu dhaweynayo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya waxa uu u rajeeyay caafimaad deg deg ah in ay alle ka helaan waxa uuna warbixin ka dhageystay maamulka isbitaalkaasi oo uu ka xog wareystay xaaladooda dhinaca caafimaad bukaanadaasi waxaa socda baaris ay wadaan saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowlada soomaaliya oo isla xaalay xeradaasi gaaray waxaana lagu wadaa in ay natiijo kasoo saaraan marka ay soo gabagabeeyaan baaristooda inkastoo aan la ogeyn muddada ay qaadan karto baaristaasi bushracali nadiir c b a magaalada muqdishokaniwremerw ugu adeego meeل kasta ku bixi biilasha udir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akooنkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna hormari nolohaada dhaaale remier wl